kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkani Faallada Isbuuca oo aad aalaaba ka daawan jirteen shabakada Wadaagsan Production. barnaamijkani oo isbuuciga mar soo galo aan ku qaada dhigno siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta waxaynu kaga hadlaynaa mowduuceena barnaamijka Faallada Isbuuca. bogageena Facebook iyo YouTube ayaa si toos ah ugala socotaan. barnaamijka ayaynu galabtay ku qaada dhigaynaa maxaynu ku ognahay sirta ka dambaysa maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. waa 7 Diseembar 2019 maalinimo Sabti ah. intaan la faguraynay barnaamijkani waxaa nagala qayb qaatay khubaro ku xeel dheer siyaasadda Soomaalida. waa saaxiibkeen Samafala Cabdi waa aalaaba idiin soo tabin jiray barnaamijkani. 28 Agoosto 2019 magaalada Addis Ababa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa ka qayb galay hadimo sharafeed qada sharaf ah oo uu sameeyay safiirka Soomaaliya oo fadhiyo Itoobiya. ahna madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camay. qada sharaftan ayaa waxaa ka qayb ahaa madaxweynihii hore ee dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dawladda Puntland. waxaa jiray shirar gaar ah iyo kuwa guud oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo tan Puntland iyo sidii xal looga gaari lahaa dhulka lagu muraysan yahay ee labada gobol Sool, Sanaag. shirkaasi oo saxaafaddu dib joog ka ahayd ayaa ilo xog ogaalahay waxay warbaahinta Wadaagsan u sheegeen ayna ogaatay in habeenkaasi la isku soo qaaday maamul samaynta goboladaasi iyadoo ay faa'iido u tahay nidaamka federaalka maamul goboleedyada badani. beesha daarood oo markaasi u soo baxay maamul goboleed saddexaad oo ka koobmay ilaa 3 gobol oo kala ah Sool, Sanaag iyo Cayn. madaxweyne Dani ayaa ku qancay fikradaasi waxaana dawladda Puntland u xusul duubatay sidii maamul looga sameyn lahaa goboladaasi. xildhibaanada baarlamaanka ee dawlad goboleedka Puntland ayaa 7 bishii November Khamiistii waxay xilka qaadis ku sameeyeen gudoomiye Dhoobo Daareed. haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in sababta uu ku baxay Dhoobo Daareed ay tahay faragelin dawladda federaalka ah. balse ilo xog gaar ah ayaa noo sheegay in Dhoobo ku qanacsanaa xilka qaadistaasi ay ku sameeyeen golaha wakiilada awalna lagu soo qanciyay maadaama uu yahay mas'uul mukula beelaha daga gobolka Sanaag uuna yahay mashiin ka dhaqaajin kara himilada maamul samaynta goboladaasi. talaabadaasi ayaa noqotay midii koobaad ee ahayd asaas ka guuleystay ee maamul samaynta goboladaasi waana mid ay markaasi ku wada socdaan saddexda mas'uul ee Cabdixakiin Dhoobo, Safiir Camay iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. Dhoobo Daareed ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday waxa uu muddo bil ah joogay gobolada Sanaag waxaana uu safarkii ugu horeeyay ku yimid Garowe 5 Diseembar oo isla maalinimadaasi uu u duulay magaalada Addis Ababa. Dhoobo Daareed oo ku sugnaa muddo bil deegaanada beesha Warsangeli ayaa safar shaki badan leh u baxay. safarka Dhoobo Daareed ayaa waqtigaasi waxaa ka soo baxayay warar kala duwan. wararka qaar ayaa sheegayay inuu Dhoobo Daareed ku wajahan yahay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa halkaas oo uu kula kulmayo xubno ka mid ah maamulka Somaliland. dhanka kalena wararka isla safarkan ka soo baxaya ayaa sheegayay in Dhoobo Daareed ku wajahan yahay dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. balse xaqiiqada ay ogaatay warbaahinta Wadaagsan oo arintani baaris dheer ku sameysay ayaa ah in safarka Dhoobo uu ku qatamay sidii maamul loogu sameyn lahaa goboladaasi. cadaymaha aan hayno ayaa ah inuusan jirin khilaaf u dhaxeeyay Puntland iyo Dhoobo iyadoo markaasi ay muuqatay in laamaha ammaanku aysan ka hor istaagin inuu ka duulo garoonka Maxamed Abshir ee Garowe. haddii uu jiro khilaaf soo kala dhex galay maamulkaasi ama horey u jiray maamulka Puntland iyo Dhoobo waxay laamaha ammaanku ay gacanta ku qaban lahaayeen Dhoobo Daareed. safarka Dhoobo Daareed ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirtay hadalhaynayeen xukuumadda madaxweyne Farmaajo la wado Dhoobo Daareed oo la ka dhana Puntland isla markaana waxa uu safarkani mar kale ku soo beegmay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland dalab ah inuu isku soo dhiibo ay kor dhigtay Dhoobo Daareed balse xaqiiqadu taas ma ahayn. 5 Diseembar Itoobiya ayaa waxaa gaaray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo kadib safar muddo saacadaha qaatay uu kaga soo duulay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Master Dhoobo oo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xilka ka qaadeen bilowgii bishii hore ee November kadib khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay isaga iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Dani oo awood isticmaashay xilka qaadistiisii ayaa wixii ka dambeeyay xilligaasi ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag isagoo 5 Diseembar u duulay dhanka magaalada Addis Ababa oo uu ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka hore ee dawladda Puntland Camay oo magaalada Addis Ababa ku soo dhaweeyay Dhoobo ayaa la sheegay isxogoraysi dheer kadib in mas'uuliyiintani ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda gobolka Puntland iyo Soomaaliya gaar ahaan khilaafka gobolada Sool iyo Sanaag iyo arrinta lagu muransan yahay dhulalkaasi. inkastoo aysan jirin ujeedka kulankoodu cid faahfaahin dheeraad ah ka haysa ayaa waxaa haddana la sheegayaa in Master Dhoobo oo xiriir dhow la sameyn doono dawladda federaalka Soomaaliya
xilligaana qorshaynaysay maamul samaynta deegaanada Sool iyo Sanaag isagoona horay warbaahinta uga soo hormuuqday Cabdixakiin Dhoobo oo sheegay inuu soo dhaweynayo madow dhexmaray shacabka ka kala soo jeeda labada gobol gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo la filayay inuu maalinimadaasi uga duulo Garowe dhanka magaalada Muqdisho ayaa safarkiisa isbedel ku yimid waxaana wararka qaarkood ay sheegeen in Addis Ababa intuu u joogay uu la kulmi doono madax kala duwan habeenkii 5 December waxaa guul ku soo dhamaaday rajadii maamul samaynta gobolada Sool iyo Sanaag Olgan Bikar oo qaabilsanaha Turkiga wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya ahna safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya ayaa habeenkaasi kulan casumaad kula qaatay magaalada Addis Ababa Dhoobo dareed iyo safiirka Soomaaliya Itoobiya Danjire Cabdixakiin Camay shirkaani oo albaabadu u xirnaayeen ayaa ila xogayaal waxay warbaahinta wadaagsan u sheegeen in arintaasi looga wada hadlay laguna qaada dhigay maamul samaynta goboladaas waxaana looga wada hadlay dardargelinta maamul samaynta goboladaas wadabadii looga wada hadlay shirkaasi waxaa kamid ahaa in dib loo dhigo wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo saameyn ku yeelan kara maamul samaynta goboladaasi maadaama uu dalka Turkigu dhexdhexaadinayay wada hadaladaasi uqaabilsanaha wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Turkiga codsigaasi uu aqbalay ilo xogayaal ahina way noo cadeeyeen dhanka kalena ma jiraan wax hadal oo ka soo baxay maamulka Puntland iyo dawladda federaalka oo ku saabsan kulankaasi dhexmaray safiirka Turkiga iyo labadaasi mas'uul balse waa kan gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Cali afka furtay kana hadlay arintaas iyo shirkaasi ka dhacay Addis Ababa Somaliland wax la sameeyay nilayda Camay ee safir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya waxay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Garowe ninkaas waxa meesha loo geeyay Somaliland oo qaso in Somaliland ka sameeyo jarjaro shalay wuxuu la fariistay isaga wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa waqtiin Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladeeda Turkiga iyo wuxuu isku geeyay markaa ninka la yiraahdo dooba daarood baa soo daaroodka waxaa laga wadaa in la sameeyo wax la yiraahdo magaalada Sanaag Maakhir State oo ah Sanaag iyo Khatuma oo ah Soodiya Sanaag iyo Cayn taasaa imika iiga laga soo ansixinaya horena wuxuu casuumay ugaas Cabdirashiid ugaaska Samaroonka iyo Suldaan Saciid sayda maasha baran ayuu ku casuumay iyo Fahad Yaasiin shulay ugu dambayna waxaa sidaasi ku guuleystay fikradii soo bilaabmatay 28 Agosto iyo maamul samaynta gobolada Sool Sanaag iyo Cayn